walaal heestii wardi leeyahay waxa sameeyay in abwaankii qaaliga abwaan xasan buu ay ereyada iska leh laxankan waxa saaray sidoo kale faysal xiirane aad baan salaamay labadooduba imisigana waxa tumay abdulxiin axmed arab waa musician gacan macaan isagana aad baan salaamay abdulxiin in okas waxa wada suugnaaba heestii wardi ويقن كيدو فضوضا واحيا
صدقه وحيره عشي وبيعان ذا ترى